شركه فانتاستيك فاشن وهي عيد سنه كان كو كينن طببكا بيلان بيلو ديلان دحيري دغيسو عيد لا كلا بدي او كل هورا لا كلا بخي توبابكا بيلان بيلو بولشو ما تقان افكيد طيب بدو ما دو ملايسا بيلان بيلو ما دو دنا با تقان توبابكا بيلان بيلو بري ان انتي غشتا بروقي او كانو افتين كيدا بحايا صح banta ma hino bilambeela dadkiyo dhana u bega bilambeela la yiree xaragadu biiriya hanaanku baahiya haweenki bari gashtaa u basaasanayn dhahaagu bilambeela la yiree isteelku badiya bilicdu kordhiya oo quruxdu bilaya bilambeelo shirkada fantastic fashion oo duuga baratay tender tayo wanaagsan leh waxay ciidda sanadkan idin keenan tobabka bilambeelo waxana uu ka kooban yahay yar yar dhaxdhaxadi waliba waa weyn yacni waa dac kasta oo bilic leh bilambeelo waa ku dalxiis ama dugsiga ku aad fududa dhaqistiisu waxana uu ka kooban yahay tobab taraaxad sarwaal borso iyo waliba oo kiyaro la yaab leh bilambeelo waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama kala xiriir shirkada fantastic fashion oo ku taala bakaro ama waa ever la halshan continuation 74 afartan dilane dhaxyare dhageyso.